tobankii sanadood uu dhamaado sharciguna wuxuu qoraya lix bilood markii ka arsintay wuxuu siyaasadda la furo marka taasi sharci jebin bay noqonaysaa sida iyaguba ay mudaharaadada iyo buuqa ay u sameynayaan shacabka iyagaanu soo kicinaynaa haddaanu nahay qolada duunaysa furista ururada siyaasadda mudaharaadaanu abaabulaynaa cid walbana culays baanu ku saaranay inay arrintaasi dhacdo mana dhici karto baanu leenahay madaxweynuhuna waa ballan qaaday sharciguna waa ogol yahay kubadduna garoonkay taallaa waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo tartankii ururada siyaasadda waxaan leeyahay hadalkii gaboose yidhi ujeeddadiisu waxay ahayd haddii uu dee maxamed siyaad baray nin xun ahaa anigu dee nin wanaagsan baarahay buu jiri markii uu hadalkan u lahaa marka waxaan leeyahay suudaanka waxaan leeyahay siyaasaddu maaha cadaawad siyaasaddu cadaawad maaha hadalkaagii baan ka siinayaa ummadda soomaalilan maxamed siyaad baray waxay u geystay cid u geystay ma jirto fircoon baad sheegaysaa ibliis baa lagu sheegayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ugbaad abwaan ku jare ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda dalka sidoo kalena waxau ka hadlay haddii ay suurageli weydo in la furo ururada siyaasadda inay samayn doonaan mudaharaad ka weyn kii ay sameeyeen mucaaridku isla markaasina ay soo kicin doonaan taageerayaashooda sidoo kale waxau ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay gaboose isla markaasina uu raaligelin ka bixiyey suldaan cabdiraxmaan good waxaanu sheegay gaboose inaanu khaldalayn wallahi xaaladda waddanku maanta aad iyo aad bay magaranaysaa ay u wanaagsan tahay marka la eego nabadgelyada inkastoo ay sixir barar iyo abaaro iyo waxyaabo noocaasi ay jiraan haddana maasha allah dadkeenu dee nabadgelyo ayaynu haysanaa iyo nolol labadaba waynu haysanaa ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo xaaladda siyaasadeed waddanka marka la eegana de doorashooyin isasaaran baa inagu soo foolleh doorashooyin horena waynu ka soo baxnay doorashooyinka isasaaran waa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada siyaasadda waxaanan qabaa inay soo horeyso doorashada ururada siyaasaddu oo ay taagan tahay waqtigeeda ay taagan tahay ta madaxweynuhuna ay ku xigi doonto madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday oo intaasoo goor ku celiyey oo ugu dambeysay maalintii dhawada uu ciirgaabo joogay in tartanka ururada siyaasaddu uu diyaar yahay xisbigoodana uu diyaar ka yahay xukuumaddana uu diyaar ka yahay ciddii kale ay qaban lahaydna uu diyaar ka yahay ururada xisbiyada siyaasadda maanta xisbiyada ah waxaanu leenahay xisbinimadiina way dhammaatay annagaa nala mid tihiin maanta waxaad tihiin ururo siyaasadeed sida annaguba aanu nahay guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee cusub idinkuna waxaad tihiin ururo kubadduna waxay taallaa garoonka waxba yaana idinka sasin tartanadii horey u dhici jireen madaxweyneyaal horaa meesha ka tegey guddoomiyeyaal horaa ka tegey wasiiro horaa ka tegey sharci baa intaba ka kaxeeyey idinkana sharcigaa idinka kaxaynaya haddii aad soo baxdaanna dee waa maasha alla weeye haddii aad hadhaanna sidii xisbiga udubba dee u hadhay ila isaguba muu jeclay inuuna hadhee ayuunbaa dee waddadaa ka bixi doontaa marka waxaanu leenahay kubaddu garoonkay taallaa usoo diyaargarooba dee waxaa noo nafa in marka hore waxa weeyaan waa sharci jibin bay noqonaysaa taasi waayo mandeed bay haystaan toban sanadooda tobankii sanadood wuu dhammaada sharciguna wuxuu qoraya lix bilood markii ka arsintay wuxuu siyaasadda la furo marka taasi sharci jebin bay noqonaysaa sida iyaguba ay mudaharaadada iyo buuqa ay u sameynayaan shacabka iyagaanu soo kicinaynaa haddaanu nahay qolada duunaysa furista ururada siyaasadda mudaharaadaanu abaabulaynaa cid walbana culays baanu ku saaranay inay arrintaasi dhacdo mana dhici karto baanu leenahay madaxweynuhuna waa ballan qaaday sharciguna waa ogol yahay kubadduna garoonkay taallaa waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo tartankii ururada siyaasadda dadku waxay u baahan yihin dalka in dhiig cusub lagu shubo dadka waxaad hortaagnaa muddo dheer wejiyo daalay oo ay ku xiqeen ayaa daal qaar baa koob iyo labaatan sannadood meesha soo fadhiyey oo dadka sidaa u soo hortaagnaa u khudbadaynayay wax alaale waxay ummadda u sheegayeen aanay jirin waxaanu leenahay dadka shacabka ee soomaalilan maanta boqolkiiba sagaashan waxay doonayaan in ururadii siyaasadda la furo wejiyada ay ku daaliin ay meesha ka baxaan qaarkood ama ninkii soo noqonayaana dee u soo noqdo marka waxaanu leenahay dadka aanu soo kicinaynaa way ka badan yihiin dadka iyagu ay soo kicinayaan way ka badan yihiin waxaanu leenahay madaxweynaha qarankana adigaa u xilsaaran inaad fuliso shuruucda waddanka adigaa u xilsaaran inaad qawaaniinta waddanka fuliso waxaanu kaa codsanaynaa in aad fuliso haddii aad fulin weydo ururada siyaasadda haddii aanu nahay waxaanu qaadan doonaa go'aamo aad adag oo ka adada kuwa iyagu ay qaateen waxaan doonayaa oo kale inaan ka jawaabo xalito waxaan arkayay nin suldaana oo gaboose u jawaabaya siyaasaddu maaha cadaawad siyaasaddu cadaawad maaha haddii ninku xisbiga adigu aad ka tirsan tahay uu ka soo horjeedo ama uu doonayo inuu urur siyaasadeed furto inaad cadaawad aad u muujiso maaha waxaan leeyahay hadalkii gaboose yidhi ujeeddadiisu waxay ahayd haddii uu dee maxamed siyaad baray nin xun ahaa anigu dee nin wanaagsan baarahay buu jiri markii uu hadalkan u lahaa marka waxaan leeyahay suudaanka waxaan leeyahay siyaasaddu maaha cadaawad siyaasaddu cadaawad maaha
gabboose waa muwaadin Soomaaliland waxaan leeyahay Suudaanka marka aad leedahay arurtii maxamed siyaad barre dhalay ayaan xaal siinaya aniga oo ku hadlaya afka reerka marka aad saaleedahay anaga ya xaal naga ya adiga xaalkaasi boqolkii kun ee qof ee maxamed siyaad dirdiri ya xaalkaasi adiga maalin walba warbaahinta waxaad ka aragtaa saraakiil sarsare iyo jarano leh maxamed siyaad barre inuu qoyiga dadka ka soo jeeda laayo sharci bay ahayd waxa ka hor imaadeen dawladdi adiga ya xaalkaasi waxaan leeyahay hadii aad ugu aad xaal ka bixisay hadalka gaboose kaagu xaal ma ahayn anigu xaal qaranka Soomaaliland hadalkaaga baan ka siinaya hadalkaaga baan ka siinaya ummada Soomaaliland maxamed siyaad barre waxa uu geystay cid uu geystay ma jirto fircoon baa sheegay place baa lagu sheegay marka waxaan leeyahay qaranka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland iyo beelaha Soomaaliland dhamaantood waxaan xaal ka siinaya hadalkii aad ugu aad tiri aad suudaan ahaan aad tiri baan xaal ka siinaya gaboosana waa muwaadi Soomaaliland isaga oo maxamed siyaad barre abaal ku leeyahay oo maxamed siyaad barre heerka doonaba gaarsiiyay ayuu u adkaysan waayay wixii maxamed siyaad barre sameeyay markaas uu qarankiisa iyo dadkiisa shacabkiisa xal qaybsada kuwii maalinta ag joogay ee iyagu ka dhiidhi waayay inaad uga soo safato aad cadaawad muujiso siyaasadda aad cadaawad muujiso cadaawad maaha siyaasaddu baan leeyahay Suudaanka Rabiila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa.